السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرم وعن أو نسهن دواديال ملكسته أو آد نغدا ونسان وحرر إن شاء الله هل كنن كغاح الله حارق شرعي دراء أو لوغيستي إن علي دانتو لوغونو غيستي دالك إتوبيا وحرر إن شاء الله إنان كغاح الله حارق أسي وحس سببي يهالك حدا وكسو غنيهي حالي تسكود سيدا إتها haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe like share intaba ino saar aridanto shalay ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa facebook oo uu yiri waxaan u socdaa dhulki hooyo oo markaasi oo la jeeday jigjigay dhulki kan qabanaya aad buu ma taqaanay u faraxsanaa in halkaasi maanta uu tago dhowr sano kadib asxaabtiisa iyo dadkiisina halkaasi ay ku soo dhaweeyeen لكن سو حد عضي أرين لما فيلان نقطتي أو إسا لفتي سو يري هدي أن أوغهي هدا أن أوغهي دي وان كتشان لها ولو رجدو مركي انتو بحي أدي السبب تغي يا قرونكي دي عردي متغان لغر هيوي تشكتشيك أدي لهيد لو نتي دي إن أورا عدي عرد داسي هل كاسين لغوح النبي ولي بوحا أوشيغي إن dacayada fara badani oo kooxdii hore ee meesha ka tirin jirtay TPLF hore ee mataqaana kaga tageen halka iyada ah weliba dhibaato asaga horey ay ugu geysteen in weli halkii ay ka jirto yuu sheegay. Marka waxa uu sii raaciyey oo uu yiri taageerayaashayda ayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maanta igu sugayay Garad Wiilwaal inay igraali noqdaan baan rajaynayaa buu dhahay, maadaama de wixii aan rabay asaga iyo oridiisaba aysan suurtagelin maanta. Marka intaasi ayuu sheegay, uuna yiri insha allah waa idiiman doonaa. Marka waxyaabaha aan doonayay marka inaan ka hadalno waxaa weeye, waxaan ognahay ama aan la wada soconay maalmahani in wasiirra ka socday kilka in mataqaana meelo badan ay marayeen oo ku jiray wasiirka qurbo joogtay ay dadkana markaas lagu lahaa war dadkiiyahow dalkiina aada dalkiina maalgashada dalkiina ayaa dad ku tihiin lagu buurinayay dadka dhulkii in la jeclaado in la aado iyo wixii la mida dee dadkii qeybo ka mida markay kusoo dhiiradeen weliba inergaradkii dadkii mataqaanay dadka ay markay tagaan ay ku hiirinayaan dadka kale. Hadda Cali haddii maanta si nabad gelyo ku tagi lahaa dee malaayiin kala mataqaanay ku dhiiran lahayd in ay tagaan, laakiinse dee qofkii u horreeyay markii uu tagay haddii halkaasi dhibaato kala kulmay miyay kula tahay kuwa dameyna ku imaanayaan? Ma dhici karto. Marka waxaan leenahay dowlad deegaanka waxaan ku leenahay oo noo joogo mas-uuliyiin oo Mustafa ugu horreeya isagaa mataqaana gobolka matala dadkan qurbo joogta iyagaa mataqaana u wacayo leh warkaalaya dhulkiina imaada dadkan dalka in badan bay ka maqnaayeen laakiinse way la socdeen habeen iyo maalin meesha uu marayo ninkastana waa ogyahay waxaana loo heystaa in nabadgelyo halkaasi ka jirto laakiin in aad isaba dhibaato ka jirto oo dadka lagu dhibaateenayo taasiba ah wax nagu cusub waana waxa la doonayo in maamulka meesha ka jiro inuu ka shaqeeyo oo arrintaasi uu xaaro oo arrintan maanta dhacdayna dee ay raali gelin ay ka bixiyaan dee iyaga la xisaabtami kara dowladda dhexe waayo iyaga mataqaana waxay u yihiin matalaad bay ku leeyihiin iyagaa mataqaana halkaasi u joogo waxa la dhibaya dhibaatada loo geysanaya ee la sumcad dilayana dee waa dadkoodii marka waa inay ka hadlaan oon aragno wasiirra mataqaanaye leh weliba wasiirka qurbo joogta in arrintaasi raalligelin ka bixiyo Calina si nabadgelyo ah waa inuu ku tagaa jigjigay iyo dadkiisii waa inuu kula kulmaa laakiin intaasi haddii aysan dhicin dee halkaasi kolley waxaan arkaynaa in meesha ayada ka jirin marka ayada nabadgelyo in aysan ka jirin meel la isku aamini karo in aysan ka jirin meel la isku soo harlayn karo Cali
وقفك أهري إيه ما تغني مك لقصه تبي دتك نما قرب جوتي كله دتك فمك وصحيبك أها إيه تجا أنت بدنا عنك كأها جاي قصة ما لدينا أتك اللغة كاني إن بدنا خير تجا أها خير تجا أها وولي بقى إن الجعل واحد وقاق بكرية دتك دتك سو الجعل هاي حتى لما تدي وردون هاد ما تغني قصو قصو قاضي isaga oo dadka weydiinaya oo leh war dhulka aanu waxaan ogaa isaga la isku qasho dhibaato badan iyo abaaro badan iyo dhib badan iyo jaajus badan uu jiray hadda maxaa iska bedelay marka hadda waxaan arkaynaa marka dhulki in wax iska bedelay uu yaraaday amni darradi la sheegay laga cabsanay in ma taqaanay adisaba ay fadhido maanta in adisaba ay fadhido yaan dareemina laakiinse waxaan rajaynaynaa in arrintan ay si wanaagsan loo xallin doono inkasta oo cali uu ammaanay uu yiri qaar ka mid ah muxuu ahaa mas-uuliyiinta dowladda dowlad deegaanka yaa mataqaanay ku lug lahaa in aniga iyo xaaskayga nala sii daayo berina mataqaanay aan noqonno dhulkayagina aan tagno waa ku ammaanay waan ku ammaanaynaa qof kasta oo arrinta eeda lugka geystay ama gacan ka geystay dadka siyaadabu waxay ku dhiiran karaan ama dhulkooda ay tigi karaan markii dhibaato isa ka jirin laakiin markii loo hudo oo la yiraahdo war halkan dhib kama jire kaalay hadhowna ma taqaanay aada la kulanto wax aad filaynin dee waxyaabaha inta badan dadka aysan u qalmin bay ka mid tahay calina uu sheego uu yiri haddaan ogahay lacal haddaan ogaan lahaa ma imaan lahayn haddaan ogaan lahaa ma imaan lahayn oo ah war cad qofka markiis inuu cad yahaa fiican waayo waxa haddaad ogta meesha aad dhibaato kala kulmayso ma aadaysid laakiin haddaad ogtahay in dhulkaagi iyo dadkaagi dhib ka jirin dee waa tagaysa marka adisababa maanta cali waa lagu gafay dhibaata lagu geystay sharaftiisi yaa mataqaana lagu ciyaaray isagoo ah fanaan qaran fanaan mataqaanay dhulka iska lahaa dadkiisi dalkiisa u socdo in muxuu ahaa dowladda federaalka maanta ay cali ay farigelin ku sameyso wax aada looga xun yahay wey waana ka xunnahay calina waxaan leenahay dee waa kaa raali gelinna arrinta iyadee dhacday waana ka xunnahay inaan ka xunnahay baan u sheegaynaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo kuwa federaalka intaba wax loo dulqaadan karana arrinta iyada mataqaanay ma aha laakiin waxaan rajeynaynaa in arrintaasi apologize ay ka bixiyaan dowlad deegaanka dawadayaal waxaa intaasi inagu dhan ama aan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban aan ku dulmaray xarigga xaqdarada ah ee maanta lagula kacay cali dhaanto intaan barnaamijkan midkaxiga ku kulmayno nabadgelyo.